qhdqdhdwaa soodi yaxyo naxar oo dul taagan burburka gurigiisa oo ku yaala degmada kaxda ee gobolka banaadir ciidamo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayuu sheegay in sifo aan sharci ahayn ay ku burburiyeen hoygiisa ay nararteen alaabtii guriga odayaasha iyo culimmada degmada kaxda ayaa ka dhiidhiyey falkan lagu burburiyey dhismayaal ku yiilay degmada waxaana ay tilmaameen in arrintan ay tahay mid socotay indhowaanahan warqaddii fulinta ee lagu burburiyey ayay tilmaameen in ay tahay mid aan sax ahayn xitaa aan la ogeysiinin maamulka degmada fariin ayay u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka

nin dhintay inaan laga xukumay di dhol sharecada islaamkana taas meelkama qabto barnaamijkaasi waxaa aad iyo aad oa tirayhn dhiba uga qabnaa nin la yidhaahdo taliyaha degmada kaaxda oo magaciisa lagu magacaabo bootan waxaa boobaya niman shuqul ay ku leeyihin usan jirin waa niman shaati noo soo gashaday waa niman raba nin masaakiinoo soo degay nin masaakiin oo ebad lahay in masaakiinoo nusboos ku leh nin masaakiinoo boos ku leh nal iyo biyo ugu jiraan inay ka dhacaan niman rabo waaye nimankaas waxaan rabnaa dawladda xasan sheikh maxamed ugu weyn yahay ra-iisal wasaare uu ku xugo guddoomiyaha gobolka uu ku xugo aaainta ka hooseyda inna la ka qabto xamsa bare waxaan dacwo u gudbanaynaa gudoomiyaha gobolka banaandir nimankaan maxaysatada ah ee ma aragta inayna dhacaan rabaan ee ilaahay waa kuu rooyahaye ninka saldhiga joogo boliiska saldhiga joogo oo kaxda iyo halka kaleentoo qeybtaba dacowaa ka nahay masaakiinta inay dhacaani rabaan mana aqbalayno aniga markaan ka hadlo shaqsiyahaan hal boosaan meesha ku lahaa jingadaa iigu dhisnaad jingadii iyadoon lay ogeysiino wax dacwoa laysoo gudbo oon kawarhayn oon shaqo iska jiro aa jingadii layga rartay wixii dhex yiiliya jingadiiba waa layga qaatay baabuuraa lagu raartay marka waxaan cabasho ka nahay nimankaasna boobaya hantideena boobaya aada io aad noo haystaa ninkaan hadla hada hadlaya aniga walaalkay waaye dhulkaasaa naga dhexeeyey dhulkaas hantientiilay guryaheoalaabtanatilay digaa ku hoyaye qofta islaamka waa waxaa kugu haystaa iga daobax lshiiko dolada lagasoo wato oo dhaiga wareega inta xabad lala dhao maha joogo dhan in layska rarto wamahayili arintaasaan dawo ka nahnay oaaaka raboaasubaxnimo inta meel lagu dheelmado dad saaka ilaaha dartii usoo toosay oo iska baabarisanaya la duldego waa nasiib daro biniaadmigu way isdacweeyaan waxna waa isku sheegtaan oo eeb ma aha in lasna daweeye waxna la sku sheegto laakiin waxaa ceeb ah oo nasiib daro ah adiga oo magicii dawladda iyo magicii maaragtay amniga sheeganaya in aad tuuguxadaya noqoto waa nasiib daro inteeda leeg waxaa fiican hadaad sifa sharciga ku socoto sifaha sharcigaah ee la rabo ee markaa qaynuunkaah ee jira inaad markaas martood ku socoto oo wixii ama gobolka banaadir u ka warhayo degmada meesha xukunta ay ka warhayso bulshada iyo odayaash ay ka warhayaan oo wax la wada ogyahay o markaa xatooye aan ahayn ay wixi noqoto waxayla tahay mar haday sidaa tahay odayaasha iyo salaadiinta cabashadoodu waa arin xaq ah oo jirta wey oo taagan waalatahay hayadaha garsoorka iyo gobolka banaadir haddayna wada shaqaynin oo arin ayiska wada ogyink wadayayahayn had meesaas dhibaat ayaad moodaa inaka imaanayso ugaas cabdulqaadir gabya waxa uu ka mid yahay culimada degmada dadan إلهي أنت كسر كيس أضياع شو هابنا هاي علماء الدين كيفانو هاي مساجد دينو قط مدن مدهوينه مدن جدومية آهنا جمرنا تورها جبل كه وعند كار من الوزراء سيدا أكله هاي أذاها عدالة ده سوكره وعند كار من الضد كاس أنا سيدا أوفي كريان جرنيني مشي كسبحان أن جرنيني هذا كورنا أن إسكه إيه بيني oo markii shanaad ay tahay ay waxa sameeyaan oo ay degmada ka sameeyaan zakaria axmed muuse ti vi ga shabeelleh muqdisho